musharrixiinta u taagan doorashada golaha wakiilada iyo deegaanka xisbiga mucaaridka ah ee gobolka Togdheer iyo degmada Burco, Jamaal Chama Ismaaciil iyo Cabdisalaan Maxamed Buraale ayaa deeq biyo ah gaarsiiyay 8 degmo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Dadka ku dhaqan deegaanada musharrixiintani ay deeqda biyo ah ay gaarsiiyeen ayaa uga mahadnaqay sida ay ula dareen yihiin bulshadooda. Musharrixiintani iyagoo u ballanqaaday in ay codkooda iyo taageeradoodaba la garab taagan yihiin musharrixiintan. Deeqdii ninka baarlamaanka u sharxan Jamaal Jaamac Ismaaciil oo u sharxan golaha baarlamaanka gobolka Burco Togdheer iyo Cabdisalaam Maxamed Buraale inay soo gaarsiiyeen deeq biyaha oo laga gudoomay ka gudoontay magaalada Jaamac Liidaan. Halkan waxaa aanu ka tilmaamaynaa biyihii inay magaalada soo gaareen oo la gudoonsiiyay dadkii haraadanaa. Ay musharrax ayaaba dawladda dhaamo iyagu Jamaal Jaamac Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan Cabdisalaam Maxamed Buraale iyagu booyad biyaaba way noo keeneen oo del booyadina saacad baan ku laacnay badde soo dhaweynayna waana dad beesha iyo deegaanka ka mid ah. Intaa kadib waxa weeyaan wixii waxtar la soo bixiyay yacni loo yimi waxaanu waxaana soo gaaray booyad biyaa. Booyada biyaa waxaan ahayn inaba soo gaadhin. Booyada biyaa waxaa soo diray labada Jamaal Jaamac yare iyo Cabdisalaam Maxamed Buraale waan cabnay booyada iyada. Imanka waxaanu baahay weyn u qabnaa biyo. Biyihii ay noo soo direen booyad bay noo soo direen. Booyadii waa lagu noolaaday, waa la cabay. Xaafadda dee cabtay xoolo waxba uguma jilay. Haddaan intaa dhaafo iyo dhulka abaar baa haysata. Hunula way xuyi waana xanuunsanayaan oo diin weliba waa baxaa waa xanuunsanayaan. Qoladiinanaanu la kulannay waxa weeye waxa weeye dee waqtiga maanta waddanka laamiga ka dhacay waa la wada ogsoon yahay. Waxaa raacda halkan kaatama wax talkii u horeeyee ka soo gaadhay booyad baaba ahayd. Labadaa masharax biyihii wayna soo gaadhsiin hadaanu nahay reer dhakool si wacana way noo deeqeen. Baahidina halkii bay ka sii jirtaa iyo abaarta booyad biyaa ayaa naga soo gaadhay iyagana ugu mahadnaqaynaayo inshaallah waxaan jeclay inay noo soo kulmaan. Horena booyad baa noo timo booyada waxa lagu Jamaal baa soo diray iyo ninkaa kale la socday inaan Buraale booyadaas oo biyaa xagga musharrixiinta ayaana soo gaadhay Jaamac Ismaaciil iyo Cabdisalaam Maxamed Buraale wayna soo gaareen, laba booyad baana soo gaaray. Ilaa baa mahad leh, waanu ka gudoomanay dhibaan halka ku yaala dhibaankii golaha wakiilada iyo xildhibaankii deegaanka. Labadaa xildhibaan isku dhejisan aad baan ugu mahadcelinaynaa, weye waxaan leenahay maadaama iyagaa weli waxba noqonay wax noo keeneen, markay wax noqdaana insha allah waa kasi badan doonaa kuwa booqashada. Waa fahmi kay saxirsi Bulsha TV Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom